أميسون نلقى سارة وحي نوها يسملهن خسارة كوكبنا وح فائدة كوكبنا مال أميسون أميسون مدن كينا هنوغا بعضه وانت صوص سنة جوكتا وح فائدة كوكبنا مال أميسون وحا عصنين الدولد إني خسارة وحا ساعده إلى ويدا في مجالة مجلسية عاصمة الدلكة أي قابشي سير حير ترعى وأي سواجا سنتين مدح قيدة صوماليا إسلام مركانا لقو مرتقادين مدحدا ودمد الدرس كلاعة صوماليا سيدا كيا إثيوبيا جيبوتي kuwaasi oo ciidamadooda ay ku sugan yihiin Soomaaliya ee qaybta ka ah ciidanka Admis ashirkan ayaa intiisa badan looga dogol xareeyay sidii ciidamada Amisom dalka ay uga bixi lahaayeen marka la gaaro sanada 2024 isla markaana intiisa badan looga hadlayay sidii la isaga kaashan lahaa bixitaanka iyo qorshaha loogu gogol xareeyo sidii ciidamada Amisom ay uga bixi lahaayeen Soomaaliya sidoo kale doocda kale shirka waxaa looga hadlay arrimaha ku aadan dagaalka kadanka ah kooxda al-shabaab ee ka soconaya gobolada dalka oo ay iska kaashanayaan ciidamada dawladda iyo sidoo kale shacabka deegaanka oo ka carooday dhibaatooyin ay ka tabanayeen ururka al-shabaab iyo sidii wadamadaasi shirka ka qayb galay ay qayb uga noqon lahaayeen ciidamadooda duulaanka ka dhanka ah ururka al-shabaab ee looga saaray gudaha dalka hase yeeshee qaar ka mid ah shacabka muqdisho oo aan maanta la dhex qaadnay mikrofoonka ayaan weydiinay su'aal ahayd sidee bay u arkaan shirkaasi ka dhacay Muqdisho iyo sidoo kale ahmiyadda uu leeyahay guud ahaan dalka waa kuwan qaar ka mid ah shacabka Muqdisho oo aragtidooda ka dhiibtay su'aalahaasi بسم الله الرحمن الرحيم هذا ما سنتين سي بي اي انا مدعي علي جامع واي شركي شلي كدعي افريكا دولها درس كان لها خاصه درس حقيقه انا على هان وهان واركا شر مر دله انه يهاي si maaragtay dalka amnigeeda loogu sugi lahaa loo dhameystiri lahaa iyo sidii maaragtay ciidamadeena xoogga dalka Soomaaliyeed dadka Soomaaliyeed ciidamadeena sidii ay u la wareegi lahaayeen mandate-kooda markay gaaraan amniga inuu asaalahay lahaayeen marka aniga waxaan leeyahay fikirkayga ku aadan waa arrin saxan in laga la hadlayo khawaarijta dalka ee maaragtay in laga safeeyo aad aan u soo dhaweynaynaa waxaan leeynahay shirki waa la shiray laakiin ficiladii iyo camalkii in la sameeyo in lagu dhaqaaqo aan rajaynaynaa waxaan aad iyo aad walbahaar noogu hayo dadkeenii maaragtay maanta ku naafoobay ku xoolo beelay ceelashii biyaha ka cabayaan ee laga burburiyey dhaqdhaqaaqii iyo bulshada adeega bulshada inuu maaragtay xanibeen marka aad aan u soo dhaweynaynaa shirkaasi wada jira dowladaha deriskana leh iyo ciidamadeena xoogga dalka Soomaaliyeed uu heeganka u ah in qawaarijta ay maartay iska nadiifiyaan aadan u soo dhaweynaynaa aad baan salaamayaa CBA group runtii shirka shalay dhacay oo madaxda dowladaha geeska Afrika uu qabsoomay shir aad iyo aad u wanaagsan buu ahaa Soomaaliya uu wanaagsanaa Soomaaliya martiqaad ka fidisay madaxweynaha jamhuuriyadda fidiyay ujeeddaduna waxay ahayd go'aanada xasaasiga ee Soomaaliya ay gaadhay amni sugudda ah iyo dabcan maadaama maaragtay frontline states ay waayeen oo la isku dhaweeyay bal in wax badan la isweydiiyo oo Soomaaliya lagu taageero nabadda iyo dowladnimada iyo wuxuu ahaayey shidooyinkan haystay dagaalada in lagu taageero ahayd runtii war farxad leahayd waxaa yimid madaxweynaha Kenya waxaa imaaday ra-iisul Ethiopia madaxweynaha Djibouti madaxda Soomaalida joogta arrin fiican bay ahayd waan soo dhaweynaynaa madaxweynaha iyo dowladda Soomaaliya prime ministerka iyo dalka waxaan u rajaynaynaa guul hawl baa socota waxaan u baahanahay sanadkan 2023-ka bilowgiisa hawl fiican baa bilaabatay in hal sano lagu soo abtaro nabadgelyo xumada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya rabnaa su'aashaasi waa su'aal aan danaynayo inaan markaa la i weydiiyo maadaama ay ka dhex guuxayso su'aashaasi madaxiga horta Soomaaliya ciidankan jooga ilaa 2007-dii maamada caanooleyda midda khudaarta gada qof walba waxa weeye waxaa ku socoto qarash ayaa ku socda qarashkaas waxa weeye wadamada shisheeye ciidamada waddankeena jooga waxaa lagu soo dalacayaa lacagta la siinayo annaga ayaana lagu soo dalacayaa walaalyaan haa qofka bajaajka raacaya lacagtaasi dushiisay saaran tahay kan baasinka gaday sidoo kale kan hoteelada waa nolosha ceen kasta ay tahayba annaga ayay naga jaran tahay marka dalkan waxaa la doonayaa in ciidamada shisheeyena laga saaro ciidamada naga dalka naga jooga waa in dalka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee waddankeena jooga
وإن إياك بريورتي على السيارة أميسون من الغسارة وحي نوها يسمالهان خسارة نفقنا وح فائدة نفقنا مالا أميسون أميسون موطن كينها نوغة بعضه وإنت أصول سنين جوكتا وح فائدة أكوهن مالا أميسون وحن عصنين الدولت إني كسارت وحن هادا أن كور خمنا اللح بلاط إن لوغو داري مدة بيحل هايين وحدا بيشي لبدا كون أفر لاتك أي كتنا ماندونا سيدو معينو شاقي لكن نوفمبر لصوتها في 2022 أي هذا إني بحان قيبت وقهر إذا لبكونا عيدنا لسارو لح بلوت أي دي بلوت لغي تاسنا وحي مجيني سا إن معناها إذا مدا سي ديب وسي جوغيان ما ندونين إني وطن كينا جوغان وطن كينا هنوغا بحان سيدا سان عصان لين عبد القادر محمد سي بي اي موديشو كسو بير أصحاب سي بي اي تي في سياد وحر ناتد أركتدا دان النقول وذاك قيب تفالغا لهاد سنين واو أسبوع كيسو في عيسا حيو متكيشي سما ما شاء الله سيح محاس كشو بصلي واحد كشو بتحيل مفرم طبان دولار بات كشو بان كرتا شن بات كشو بان كرتا شن يتون بات كشو بان كرتا لبات هم بات كشو بان كرتا